kulanti waxaan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan halkani waa somali american tv oon si toos idinka soo gudbinayno studioheena ku yaalla magaalada minneapolis gobolka minnesota ee cariga maraykanka barnaamijkan idinku soo fool ayaa daawadayaal si kooban waxaan idinku soo gudbin doonaa xog cusub oo ku saabsan qofka uu yahay qofka soomaaliga ah ee maanta dowladda federaalk soomaaliya ay ku dhawaaqday in laga helay xanuunka baahay ee caabuqa ee coronavirus oo magaalada muqdisho airbootkooda lagu qabtay. Waxaan idin hayaa xog ka duwan xogtii ay wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya ay sheegtay oo ah in hal qof laga helay, sidoo kalena uu madaxweynuhuna isaguna hadal uu jeediyey oo khudbaddiisii usoo gudbiyey dadweynaha soomaaliyeed isagoo leh hal qof oo soomaaliya ayaa maanta laga helay airbootka magaalada muqdisho iyadoo lageeyey meel loogu talagalay dadka coronaviruska laga helo. arrimahaas oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa xogta dhabta ah ee jirta iyo cidda la qabtay iyo sida loo qabtay iyo qofku qofku yahay iyo arrimahaasi oo dhan. ha yeeshee daawadayaal, inta aanan warka idiin gelin aan marka hore idiin soo gudbiyo wasaaradda caafimaadka wasiirkeeda Fousiye Abikar oo arrintaasi ka hadlaysa. aad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu hayay airportka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqo aad iyo aad ugu koreeyey. waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay, waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. saakay ayaa resultiga jawaabtina loo keenay, hal qof ayaa cudurki qaba. waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka soomaaliyeed, waa muwaadiniin soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamada ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin ay caafimaad qabeen. wasiirkaasi caafimaadka Fousiye Abikar ka bacdi ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya isaguna uu warkaasi akiidiyey oo uu isna soo jeediyey hadalkii madaxweynaha ee uu arrintaasi kaga hadlayey, bal isna aan wax yar idinka maqashiyo. ilaa ay hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin soomaaliyeed. waxa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa waddamo badan uu gaari karo. ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo, qof kasta oo soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. shakhsiga soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. waxaa xusid mudan in labada dal ee dariska aan nahay ee Kenya iyo Ethiopia iyaguna uu saameeyey. waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la'yihiin kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan. haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaala sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. ma faahfaahsana sida qofkaasi loo helay, meesha uu ka yimid, cudurka meesha uu ka soo qaaday, gobolka uu u socday, meesha iyo shaqadiisaba, laakiin halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa macluumaadka dhabta ah kadib markay anigu aan la xidhiidhay oo aan arrimahaasi dabagalay. waxaa garoonka dayuuradaha magaalada muqdisho ka soo degay 9-kii bishii Maarj oo ahayd maalin Isniina sanadkan aynu ku jirno weeyaane, amaba
isniintii hore saddex wiil oo Soomaaliyeed oo dhaqtarnimo ku soo bartay jaamacad ku taala waddanka Shiinaha. Wiilashaasi oo 7 sannadood qiyaastii ku maqnaa waddanka Shiinaha ayaa ka soo qalinjibiyey dabeetana dib ugu soo noqday dalkoodii hooyo. Marka ay yimaadeen 9-kii bisha ayaa markaasi la galay baaritaankii coronaviruska iyo in dadka Shiinaha ka yimid si gooniya loo eego. Markiiba saddexdooda ayaa gooni loo beegsaday oo la xireeyey, waxaana la geeyey container ku yaalla isla airportka magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa ku sii jiray wiil kale oo isaguna dhakhtar ah oo 2 cisho uu ka soo horreeyey amaba yimid 6-dii bishii March aan idhaahdee isla sanadkan. Maalin Jimco ah ayaa ahayd wiilkaasi maalintu yimid, isaga ayaa hore ugu sii jiray containerka, saddexdii kale ayaa la dulgeeyey. Intaasi kadib maxaa dhacay? Bal marka hore aan eegno khadka wiilashaasi ay soo mareen. Wiilashaasi waxay ka yimaadeen waddanka Shiinaha, waxay soo mareen waddanka Maleeshiya, waddanka Raashiya, waxaa kale oo ay transit ku soo mareen Imaaraadka Carabta magaalada Dubai, waxaa kale oo ay ku soo mareen transit waddanka Ethiopia magaalada Addis Ababa. Ugu dambeyntiina waxay yimaadeen garoonka dayaruhu ay ka hadaan ee Aden cadde ee magaalada Muqdisho. Sidee lagu ogaaday in dhalinyaradaasi mid ka mid uu qabo xanuunkaasi? Waa marka ugu horreysay 4-tooda midba meel lama geyn ee hal meel ayay ku wada jireen, waxaana laga qaaday markaasi dheecaan iyo dhiig. Markaasi la leeyahay waxaa loo gudbin doonaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaanay qaadan doontaa 3 maalmood oo qura in lasoo ogaado natiijada. Sidii maalinta garoonka ay ka soo degeen ee 9-kii March loo xidhay, mid ka midna loo soo geliyey halka loo xidhay 6-dii March, ayaa natiijadii waxay timid 12-kii March. Maalintaas waxay ahayd maalin khamiisa, dabeetana natiijadii soo baxday markiiba wiilashii looma gudbin, jimcihii iyadana looma gudbin, maalintii sabtidii iyadiina looma gudbin, axaddii iyana lama gudbin natiijadii. Maalintii isniinta ahayd ayaa markaasi loo sheegay in 4-tooda mid ka midii uu xanuunkaasi laga helay. Nin ayaa gooni loola soo baxay ama dhalinyaradaasi mid ka mid ah waa 23 jir dhakhtar ah oo wax ku soo bartay jaamacad ku taalla sidii hore aan ku sheegay waddanka Shiinaha, dabeetna waxaa loo sheegay inuu qabo xanuunkaasi coronavirus. Ninkaasi oo isaguna dhakhtar ah sidii hore aan ku sheegay ayaa ka biyo diiday baaritaankaasi oo ka shakiyey in arrimahaasi aan waxba ka jirin. Waxa uu markaasi u aaneynayaa tuuginkaasi beenta ah in 4 maalmood oo ka dambeysay markii natiijadu timi aan markiiba loo soo gudbin oo aan wiilkaasi loo qaban sidii qof xaalad adag ay la soo daristay oo u baahan in markaba la karantimeeyo oo meel gooniya la geeyo. 4 maalmood ayaa waraaqahaasi la haystay, ilaa iyo haddana waxaa wiilkaasi uu sheeganayaa inaanu haba yaraatay documentskaas ama waraaqahaasi ka yimid cusbitaal ku yaalla Nairobi inaan lasoo hordhigin oo la caddayn in uu xanuunkaasi qabo. Wiilkaasi ma muujin calaamado ama waxa uu ku doodayaa in caafimaadkiisu uu 100% yahay, haba yaraatee cudurna aanu qabin wax dareenana aanu u lahayn. Waxaa kale oo uu qiil ka dhiganayaa 4-teeda wiil iyo intii la socotay diyaaradda Shiinaha ka timid, waxaana ku soo baaray waddanka Shiinaha, waxaana ku soo baaray Maleesiya, waxaana ku baaray waddanka Raashiya, waxaana nalku soo baaray oo kale Dubai oo aan haba yaraatee soo gudbin karin qof cudurkaasi coronaviruska qaba in loo soo diro Addis Ababa, dabeetana Muqdisho loo soo gudbiyo. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxa ay muujinayaan in uu jiro tuhun been abuura oo markaasi wiilkaasi lagu shaabadeynayo in uu xanuunkaasi qabo. Run ahaantii waxaa soo gaadhay 4-ta wiilba jug markii loo sheegay in xanuunkaasi ay qabaan, iyadoo arrintaasi ay tahay in moralkii laga dilay, gaar ahaana wiilka markaasi lagu sheegay inuu xanuunkaasi qabo oo markiiba karantiimo isaga meel gooniya la geeyey. Arrinta la yaab kale ayaa waxay noqonaysaa 4-taasi wiil oo hal container wada seexanayay oo muddo 7 halkaasi ku xidhnaa ama ilaa iyo 10 cisho ku dhowaad, ayaa haddana hal qof oo qura la yidhi xanuunkaasi ayaa qabtaa, iyadoo 3-dii wiil kale ee meel la seexanayay aan la odhanin idinkana dib ha laydin baaro amaba bal baaritaankii mar kale ha lagu celiyo. Baaritaankan oo aan dalka gudihiisa waxba lagaga soo qaban ee lagu soo baaray waddanka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Kenya, ayaa la garan karaynin sida loo soo macmalay. Haddaba waa maxay sababaha tuhunka dhalinaya in wiilashaasi ka yimid waddanka Shiinaha lagu tilmaamo in mid ka mid ah coronaviruskaasi laga helay?
markii ugu horeysay waxaa loo soo gudbiyay wiilashu in ay xaalkood inuu yahay negative oo laga waayay hayeeshee natiijadii labaad ayaa lagu yidhi mid idin ka mid ah ayaa qaba waana kan tan keentay tuunka haddii aan dib u jalecno hay-adda w h o ee dhinaca caafimaadka u qaabilsan qaramada midoobay ayaa hore daawadayaal waxaa ugu dhawaaqday in waddan kasta oo afrika ah ay siinayso 10 milyan oo dollarka maraykanka ah haddiiba laga helo cases amaba arrimo ku saabsan cudurkaasi coronaviruska ee baahay ee asalkiisa la sheegay inuu ka yimid waddanka shiinaha iyadoo dad badanna uu saameeyey qaar badanna ay u dhinteen markii la sheegay w h o inay siin doonto 1 milyan ayaa markii ugu horreysayba hadalkaasi w h o kadib waxaa dowladda kenya ay soo gudbisay in iyadu ay heshay hal kays dowladda kenya markii ay ku dhawaaqday ayaa iyana dowladda ethoobiya ay ku dhawaaqday iyana in ay hal kays heshay oo coronaviruski ah intaasi kadib ayaa haddana dowladda soomaaliya iyaduna ay ku dhawaaqday in hal kays ay iyaguna heleen waxaa moodaa markaasi inuu jiro loolan hanti iyo dhaqaale lagu urursanayo oo lagaga faa'iidaysanayo cudurkan iyadoo horeba loo ogaa in shirkado waaweyn oo dalalka ajaanibkii ay durbo macaash iyo dhaqaale ka sameeyeen cudurkan coronaviruska lagu magacaabo shirkadaha onlineka ku iibiya qalabka maskiska loo yaqaano afka lagu duubo iyo dawooyin been abuura oo lagu tilmaamayo in durbo tallaaladii la helay oo dadku ay ku bogsan karayaan ayaa ka dilaacay internetka kuwaasi oo dad badani ay ku hungoobeen markii ay lacagahooda bixiyeen dalal fara badan ayaa iyaguna oo afrika u badan iyo weliba dalal kale oo eeshiya ah ayaa iyana tuhunkaasi uu ku jiraa in ay rabaan amaba ay quudaraynayaan in ay ka macaashaan cudurkaasi oo ay ka faa'iidaystaan ganacsi ayaa laga sameeyey sidaan ka warqabno cudurkaasi intii uu soo galay caalamkan aynu ku noolahay iyadoo raashin aada u fara badan iyo waraaqaha markaasi inta badan siinka layskaga tirtiro amaba gacmaha lagu tirtiro iyo qalabkaasi maskiska loo yaqaanaba laga dhameeyey wax soo saarkoodii badankoodii dalalkii soo saarayay oo ay haatan gabaabsi yihiin waxaa iyana olole lagu qaaday oo markaasi ay dadku ku qulquleen dukaamadii cuntada gadayay kuwaasi oo la daldashay oo la dhigtay bakhaare hoose amaba istoodho ay guryuhu leeyihiin iyadoo la doonayo 6 bilood oy soo socota inaan haba yaraatee dibadda waxba looga baahan arrimahaas oo dhan waxa ay sameeyeen in dhaqaalihii ay dhulka la galaan dalal fara badan oo waddanka shiinaha ay wax uga imeynayeenna iyaguna dhaqaalahoodii uu isdhimo marka qadiilahaas la eego ka ganacsiga iyo been abuurka cudurkan ayay suurtagal tahay in dad fara badan qaarkood dalalku ay ku tuhmaan oo ay ku sheegaan si markaasi lacag ay uga sameeyaan waxaa la tuhunsan yahay hay-adda w h o ee qaramada midoobay ka tirsanay in lacagtaasi ay ugu yaboohayso dalalkaasi saboolka ee afrika in ay u dhowdahay in ay kaysas been abuura soo sheegaan ama ay ku dhawaaqaan si ay markaasi lacag u helaan ma jirto meel dhexe oo la odhan karayo amaba cusbitaal dhexdhexaada oo qaramada midoobeedba ha ahaadee ayaa gooni u baadhaya wiilashaasi ka yimid waddanka shiinaha oo caddayn buuxda keeni doono odhan doona inankaasi ayaa qaba ama afartooda ayaa wada qaba ha yeeshee waxa ay beeninaysaa tani dhammaan baadhitaankii ay ku soo mareen maleeshiya shiinaha raashiya imaaraadka carabta iyo waddanka ethoobiya daawadayaal anigoo xidhiid adag la sameeyey meelo fara badan oo amaba ilo looga qaateena oo aan kasoo xigtay wararkan oo aan khadka telefoonka kula xidhiiray meelo fara badan ayaa caddaynaya in arrimahani ay yihiin arrimo daah weyn uu saaran yahay oo markaasi aan ahayn wax saxa oo caddaynteeda wadata waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda wararkii ugu dambeeyey ee wiilashaasi afarta ah oo weli 3 gooni loo hayo wiilna gooni loo hayo iyo xaaladda wiilkaasi waxa uu ku sugan yahay waxaan kaloo idinku soo gudbinayaa akhbaartan in afartaasi wiil mid ka mid ah oo ahaa wiilkii yimid 9-kii bishii March in isagu ahaa wiil reer Muqdisho ah 3 kale ama 3 dhakhtar ee wiil ee la qabtay ee mid ka mida lagu sheegayo inuu qabo cudurkaasi midkoodna aanu u dhalan gobolka Banaadir oo uu ka yimid gobollada kale ee Soomaaliya wararkaasi oo dhan oo aan hayo ayaan xogta labaad idinku soo gudbin doonaa meesha ay ka kala yimaadeen iyo meelaha ay u socdeen daawadayaal tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono waa cali xiraar oo dhammaantiin meedi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo bisharo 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 bulshooy idinkuna bilkhayr dhaha botiyo barbershop
هدي اي تنتو كو بداتو بيسيغا كو بدن يهي بيكسو برتو وعان بربارت اللغو بلو اي بوتيو باربر شاب هب بسر ايسانو بلشادو لدع ايسو بيساني شدانيو بستيمان لغادي با لغو غوچاري بيكسو بوتيو باربر شاب بغاتشي بالبرتيبو كويالا بوتيو باربر شاب برت او كويالو بووي ان كوبيانشي وح او كويالا 1516 East Lake Street Minneapolis Minnesota وحو سيدو كالاو دحيا تشيتك وين بلمنتون ايا مقايد دقره لو هكوال بهارين براد ديغاتو او برحد وينو بالكاستا اد باور كاغا ديغان كرتيد با كوتالا او ليرادو باركينا لات سيدا دراديت بيكسو بوتيو باربرشوب بوتيو باربرشوب بوتيو بوتيو باربرشوب ما شاء الله waxaan halkan ku soo dhaweynayaa dhamaan macaamiisha Soomaalida oo ku nool deegaanka Minneapolis markan barbarkan aan furnay mulkiilisan ah Cabdirashid Bootiow markan waxaan leeyahay dhamaan macaamiisha ku nool North America oo doonaya inay ka jartaan waa inay yimaadaan meeshan haduu Ilaahay ka raali noqdo waxaan u ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan oo ay doonayaan inay u jartaan inaan noogu jarno ayagoo qanacsan ay ridan ka baxaan ayagoo qanacsan ay soo galaan markan meel fadhi weyn ay leeyihiin space weyn ay fariisanaan markan dhamaan macaamiisha aad baan u soo dhaweeyna waana ku faraxsanahay goobtoodan inay goobtooda ahato ayaan rajaynaynaa dhamaan intaan noogin saasan leenahay daqdaracho Cabdirashaad dhamaan aad iyo aad Cabdiraxmaan aad iyo aad markan aad u mahadsantiin booqashadaadna soo booqateen xaruntina